anugu soo qaadeen waa kibir adigu imanay siin beesha war jar war la shar garay alla shar garay dhamaantii meel kasto daa joogtiin een jabhada watay ninka nimcadiidka dalkeena nimca fadhida nimcada iyo barwaaqada ninka ka duday ee nimca wax la siin waayo mar heerkayga maxaa wax loo siin waayay jabhadu halay watay jabhadu halay watay midba meelba laga tuura midba meelba laga tuuray oo ciidanka qaranka budlaan ciidanka budlaan eriyay maxay caare maxay ma biyo ka banayaan caare iyo ciidankiisa biyo ma ka banayaan caare iyo ciidankiisa wax biyo daa ka banayaan ma jirto caaro warniyo dad muuse doon doonaysi muuse waka jooga gobolkaaga dad mareer buu jooga oodu way inuu joogaa muuse muuse dad wax ka qaadaysiin halka ugu taga barta ugu taga dad muuse dad wax ka qaadaysiin oo islaamaha ayaga iyo habraha ayaga dhan xanuunsanaya halka uu gudeen miyiga uu gudeen ariga raacaya meelaha joogjooga nimayo kala dul taga nimayo dhuusada iyo qaylada dhuusada iyo qaylada nimayo kala dul taga soomaaydu lahayn muuse madaxtooyada dadka ma soo bixi karo jabhadu may laama badan dee jabhadu lahayn jabhadan bilaa laamaha maxaa ahayd war waxay jabhadan bilaa laamaha dhulka habar jecladu ay degto xabadanba ayay ka dhicin xabadanba hadday ka dhacdo biciidow naagaati wallah biciidow naagaati hadday xabadanba inaga dulridana inamada ay reer kibreeya ee nimcada iyo barwaaqada xejin waayey xabadanba hadday inaga dulridaan biciidow wallahi naagaati iyo billaahi talaa hadii yaabeen biciidow waa la idin laynaya hadii yaabeen waa la idin barayaan wax la idin war wax iska celiyeeda biciidow maxaa waa haysaatiin waa nooma oo jabaad dee samaysta oo qoryo qaata oo qoryo soo iibsade oo dib u dambeysa qoryihiina da yaa ladinka ururin qoryaha ladinka ururiya qoryaha marka ladinka ururiya ladin imanaya ninka marka badhangad baa iskii celinaysa markaa waayo ninka war biciido waa ringa ka dhidhiya biciido waa ringa ka dhidhiya biciido halkaa aad maanta joogtiin hadduu faarax cabdilla joogi lahaa wallahi inaga yar lama arkayn iyo bilaahi talaa inaka yare kibirka idinku imanaya aad abtiga u tihiin aad dhasheen ee haddana hadhyaabeen qoriga idin soo sita ilaahu maacun faarax halkaa dugu axmed faarax halkaa mudego axmed faarax haduu halkaa degi lahaa wallahi la arkay iyo bilaahi talaa bari horey brayn lahaa isaga yooyadiiba laba isaga walaahi kula jari lahayn wallah ey wuxuu joogaa daad mareer buu joogaa muuse biixi cabdi iyo muuse biixi cabdi ninkii doonayo gobolkiini buu joogaa gobolka boqolka boqol dadka degan waxa weeye waa habar yoonis weeye may dileen muuse biixi cabdi haday doonayaan way loo laynayaa dadka deemaatada aan dagaal ku jirin eead inta dhaaratiin dhaar soo gashina wallaahi billaahi talaahi dib u laynamayna dhaarta maydana guuy magaalaatiin dad muslim horta maydan ahayn magaalaatiin mise dad muslima horta tiin horta waraadeer dhibaato ma rabna dhibaato nagala dul taga dee kibirka nagala dul taga kibirka nagala dul taga oo haddee aad leedihiin dagaal baan rabnaa hadee anaguna biciidaan fasaxayna war biciidow gala dagaalka waa iska celiya dee biciidow waadna caabayseen halkan habar jecla dee aan ka xigtiin biciidow waa meesha lagasoo dhacay wallahi waa meesha lagasoo dhacay bilaahi talaahi biciidow war la sheergaray war sheergaray waraya saaka xiisow maxaa nagegeysaa kalabiyo daafka qarbuun leh sheergaray oo sheergarayad dhammaantiin oo khayrkiiyo wanaagga dayda jecel oo dhan daa la sheergareeyo qodobka labaad waxaynu kaga hadli doonaa xusbiga kulmiye iyo xusbiga wadani bay kaga hadlaynaa qodobka labaad anu runtaa ka hadlaa ani ninkii runta ku diidayo dee ku diid ninka runta ay ku diidayo igu diid ninka runta dee ku jeclaanayano dee ku jeclow simba waa intaas weeye muhiimaddu muhiimadda waxa weeye caarow dhulkanada ka dagaalamaysa waa dhul habar jecla degta weeye caarow dhul habara wal degta maaha dhul sacad muuse degaan maaha waa dhul weeye habar jecla ay degaano waa dhulka habar jecla weeye waana abtiyaasha oo ragga naaska dee kusoo jiqsiiye weeye ayaad qori hadhyaabeen dee usoo sideeta deetaana waanu ka jawaabayna dee waanu ka dagaalami doonaa waanu ka dagaalami doonaa waananu ka jawaabi doonaa insha allah bismillahi kariim oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi waanu ka jawaabi doonaa weliba jawaab deg dega ayaanu ka bixin doonaa caaro haddaad nagala dul taga weyda dee dhuusada naclaabaaftada madow ee kaga yaali haddaad duusada nagala dul taga weyda caarow waanu ka jawaabaynaa mar muuse bixiyo nu isku hayda anagiyo anagay caare anagay caare dan isku hayda caarow haddaad rabtid habar jecla deena kaa hor banayso soo wareego orod gobolkaaga tag tag ordaad maleedha tag ood weyne orod tag ood weyne xabad ka rid ood weyne dagaal ha kici dadkaagii baa dega ord ood weyne tag maxaad dhulka habar jecla dee degto maxaad dagaal oo kicinaysa maxaad balaayada iyo masiibada nagu soo jiidaysa anaga
anagu ma siibo ma rabno dagaal ma rabno booliseyga Soomaaliland baan anaguna wax dagaal oo arabna ma jirto anagu haddii gore noo soo qaadina doon kula dagaalamayna ilaa dadku soo socota waa anaga dadku soo socota waa anaga Muuse aan doon doonayna Muuse laas koodad buu xidhay Muuse laas koodad buu sita Muuse waa sida Muuse madaxtooyada dadka ma soo horbixi karo naanaada iska daayo ka Muuse oo ka magaaladiini buu joogaa ood weyn uu joogaa geeliini banna waa cunay banna walaay banna aanahoodi bulsto Muuse oo geesi weydii Muuse bihi Cabdi haddii hore Muuse bihi Cabdi dad ugu cabanayseen Allaah id Muuse aan laay maanta waxa caani geeliina Cabdi Muuse simbol ordani ka utaga wala dagaalama wanaaga nagala dul taga dhibaatada iyo siraadka nagala dul taga dhibaatada iyo siraadka anaga nagala dul taga anagu dhibaato ma rabno siraadna ma rabno ee dad dhibaato iyo siraad rabtiin ordan ninka u taga Muuse dow halka joogay dow taga ordo qodob labaad waxaan ku gaadi doonaa maanta een xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadane ayaan kaga hadlayna een gudoomiye Cabdiraxmaan Eero gudoomiye Cabdiraxmaan Eero ninka la yiraahdo wuxuu tagay magaalada wuxuu tagay garowgi een wuxuu tagay Gabiile Gabiile buu tagay isagoo ah gudoomiye baarlamaan musharaxna Eero bu goolka Gabiile tagay ay baa lagu soo dhaweeyay ay baa lagu soo dhaweeyay ay oo xisbigiisi wadareena waxa loo xiray alamaantiisi ayda loo xiray ayda loo xiray ilaa ugu soo dhaw ciroyo wadan iyo xisbigaagu ugu soo dhaw Gabiile halkana waa Gabiile halkana naga socotaan warku waa Gabiile wii deedel ku yiri baray bulshadeena way ku jirtaa meel ka sanada way taala iyo xisbiga wadani ay loo xiray hadaba beesh ciir raga soo jeedo ee gobolka dad mareed iyo magaaladiisi waxay sameeyeen milgihii iyo karaamadii iyo sharaftii lagu yaqaanay beesha Isaaq bay ku soo dhaweeyeen Muuse bihi Cabdi ek wasiida de local gubseen reer Gabiileyo ama jeegaanay jeegantiinu dadku markay idin yimaadaan jeegaanay ma taqaaniin martida sharafna ma taqaanidin nacnacdaas aad idinku meelaha soo gurtaan Shaakir Ciiso adna ciidankaagu Shaakir Ciiso ciidankaagu adna wanaan calayaan min ma sheegaan dadka isku diraan dadka isku diraan war isagoo baarlamaan uu idin yimid ciro isagoo madaxweynaha bal deega war isagoo baarlamaan uu idin yimid ur warin maad rayal oo day warama Gabiile ay damadeen fiican tahay nabad qabtaan ma nifacaysantii xisbigiisi baad ay xudheen ay ku sii deysaa tahay ayda sa'ir ay deeku soo dhaweeyaysaa waligii niyadiina baa idin galay inuu tagayaa Muuse bihi Cabdi iyo adeerkiin iyo musharrixiin dhul buu tagayaa Abar Yunus madax ka tahay waligii maestrade oo taa daba Muuse bihi hadba lagu soo dhaweeyay geela aan in lagu dhaab halka fadhiiso deel lagu yiri anagu labadaba dewan geena aaka fadhiiso banada Muuse deena ku qaadarno waanu geena yeenan aanay geelda ku siino labadaba waanu geena taasina waxa weeye waa goobta iyo karaamada beesha cirre daga soo jeeday garaajis weey waa todoba iyo eber weey todoba iyo eber baa la kaga badiyay todoba iyo eber baa la kaga badiyay ciyaalkayna yarada meelaha arcarrayo ele en dalka nimca fadhida iyo dalka nimca fadhida marka la idin yimaado ee la idin soo martiyo war martida iyo karaamada iyo hidiyo dhaqanka soo ahaa alla yeelo alla yeelo alla yeelo Shaakir Ciiso tolka lahada oo tolka sharaftiyo wanaagad sharaftiyo wanaag uu saaq lahaa yene ka bixin yene ka bixin doorashadii baad kaga subateen gooloodii baan kaaga liseen magaalooyinkoodii baad joogtaa cid kugu mudaraadaysa ama jirto dadkoo dhawayn ku soo dhaweynaya qalbi jacayl iyo wanaag iyo walaaltinimay deeg kugu soo dhaweynaya ana kharaabadaada yar baad intaad furo ku soo xidhatid baad dadkana alamaanta dana ay xidha siilaayay idin kara wallahi wa billah waar yar suugaad yar Muuse oo suuliga daga soo baxay maqra halay shaanidu ayay anaga maxaa loo diiday bar jiclaana inaan Muuse dhagax kaga soo saarno deeb buraysiga iyo hooyadiiba sababta loo diiday waa nooma iyalkiina yar habara walbaan la hadlayaa anagu dhagayna furta
sababtan noo diiday waa nooma inaan anagu muuse biixi cabdiisaga iyo hooyadiiba dhagax kaga soo saarna magaalada buro ilana kale waa nooma isweydiye isweydiye labada qodobba idinka la idinka heela heela wariya jeeganay jeeganta dad galbeedka ay labada qodobba idinka la idinka heela xusbigi wadanina waxaad u xidheen calaamadadu aybaad u xidheen oo xusbi reer Bariglay kulmiyana kii ku siiyay baad shaani dabada qodobba anu musabbihi maaysta anu talki waan haystaa dhalinyarta tulka waan haystaa ay musabbihi abdullah war meel nagu dayrin hadaanu reer barinay nagu dayda reer bar hadaan noo nagu dayda gobaanay wallahi ubillahi otallahi gobaan oo qodhaysa qabaan hadaan reer barinay waan idin faanina nanay runtaanu idin sheegine madaxweynihi ni shaanida noo sitay ee anaga madaxweynaha ayagi siinaya shaanida u sitay ee anu ka seexan weynay aanu ka fadhii weynay war fardaan lagu soo dhaweeyay wariyaha ciyaal casiiday fardaan lagu soo dhaweeyay wuxuuna yimi magaaladii ragga yimi fardaan lagu soo dhaweeyay eeg gobolnimada weey halka fadhinaya ayaanay aduu qabyaalada aduu ka hadlaysaa waa noocma aduu afjeexbaad adiga kii kugu dambeeyo unba qabiilkaaga un niga ku dul saaran adiga weydii qoladu yahay war qolo maatay ku dhe niga ku dul saaran marka qoloysa hadaa ku sheegana taa ku sheega aamin oo raac adigu qolada yaa qolada adigu qolka hadal adigu qof dumaraad adigu qolka ma hadli kartid qolada aanu ka hadlayna waxa weeye adoon la niki leeyahay shaani badbada noo qabateen oo xusbiga wadani waxaad ku soo dhaweysay calaamadiisi aybaad ku soo dhaweysay maxamedow hooyaday caayina hadaan nin raga tahay kaale bartan kala dood maxamedow maxamed cali wardiyow anigu hooyada macaayo anu reer barayan anigu waa reer burca baanahay anigu hooyo macaayo laakiin adiga hooyada waan caayi karaa hooyada markan caayana anoo kule maxamedow wanaa hooyadaa wasa ayay bartan galaysa iminkana dee dhegayso dee maxamedow iminkay dhegayso anaad qoraal dee ku caayaysa hadde soomaa hooyaday fideogana youtubekan gelinaya youtubeka markan geliyo qoraalka iminkada hooyaday ku caayday wuu ka baxayaa meesha laakiin youtube ku jirayaana hooyadaa leh hooyadaa waa dhillo oftada yasiilka laga wasaa eeye maxaad samayn waayaa dabay imi le fiidiyogonta youtubegan gelinayaa ilaa inta dhimanaysid uu ku jiraya hooyadaana caaye reer miyi u dhaa qoraalkan adigu caayaysa hooyaday dadad ugu caayaysa hadda uga baxayaa meesha ee hooyadaa ceeb iyo aflagaado aw soo jiidin adigoo nacnaclaa aan ragga la hadli karayn ragga aan la doodi karayn oo meeqaamka raggu taagay aan soo iskaagi karayn bad qof dumar haddaad ku carraysa hooyaada caayaysa inagumeed ku dhaha haddaad nin raga tahay cari soo qabadhe haddaad nin raga tahay halkaas soo istaago aan wada doodno aan wada hadallo oo waxaan ka hadlayaa hadday khaldan yihiin way khaldan yihiin waxaa waxaas saxa dhe aan saan hayn nin raga weligaa yaalaa hooyadii qoraal dee aan ku soo caayin anigu deenta hooyada caayo ta ku dhashay caayo aan wasrad xaaraana ka dhigo deentii ku dhashay baan youtubekana deen gelinaya youtube gaadho marka la daawado yaa soo baxaya hadda anigu hadlaya deedda soo baxaya oo adiga hooyada caaye laakiin qoraalkii dee kuma jiro oo adi fahantay da soomaa baasar iyo baasar kudhaa soo imaad fahmin imika waxaan ka hadlayo madii baan dadno maranaya oo adiga dib u fadhiistay dib u fadhiiso baajin tu dhasha fadhiiso wareya dib u fadhiiso raggu markay kula hadlayaan weliga ilaha lama babaqlayo aad baan kuu salaamaya aniga la yidhaaho cabdilqaadir dejanoogiwaa soo dhowo halo salaamu calaykum waalaykum salaam salaamu calaykum waalaykum salaam soo dhowo hawa soo dhowo maxaa ka hadlaysaa maanta mareer geysaa tawaal gibli waata xagaa ka tabartaa soomaali waanays soomaali yaa soomaaliya reer soomaaliya marka maxaad rabtaa dad reer soomaaliya reer soomaaliya ka hadlimeyna anagu iyo anagu soomaalilaa baanu ku hadlayna maxaanu ka caawina adiga yaa maxaa kaa caawiya anagu reer soomaalilaa baanu ku hadlaynaa soomaaliyada waxba inaan kama gelina maxaanu kaa caawina adiga marka iminka saacadda dayada adigilaa cari soo qabee dee carinayay soo qaba dee maxaa la caawisaa dadka dofaarta kurishows dadka caawisaa markaasa waxaa leedahay adna hooyada caayaysaa marka bal wejigaaga bal ma caayay hooyaay hooyada maxaa ka caayaan maskiinadu joogtaa hooyada lama caayo nin ragaata weligaa ilaa hooya caay
الله وحي عايز تلقى دي عريس لقب يا عريس محل لقب له انت ورده، محل له ورده، مين حالي ودن بهدي لك بيري من الرجال هاي نسوا فريسهم مش هذا والله أديك وتشيل عضي ودم فريسين كرتين باشا باشا بل سوا فريسو هذا أنا دي اللي حالي ودن دل كنت بيري نو دبوا ودك وتشيل عصام ده فرد كده كنت بيريو ورفرد كده كنت بيريو باص ريو باص كنا لا إلا حالي ودن بل كنت سارنا بور سدي لك هاي كنيسنا عارف فريسو ما فريسين كرتين بل سوا يرفرد سعر دي بقى مرحبا يا حبا وده سوا فريسو مبورد مركليته بل هو تمير كلي هذا سوا فريس مر قاعد يبو فريس إنه دبلة إنه دبلة كحانون بين نمبر يجي إنه إنه دبلة كحانون إنه يجي كلام يجي إنه بل دي بصوير فريس أرض صدق ما كي عكرتي من خوش يجي إنه إيه ما كي عكرتي والله هنا سوا فريس إنكري ورمس يجي لنا كع وبر فرط فريسون برد بلو قديك ساعة ساعة الله إلا حالي ودم بدبل قرداي ما قصد ترجع هو يندس تصور فريس رايز يا ام سلم بها يا نوار رجع خيوغي ام سلم بها يا رجع خيوغي هلا يا بل فريسه وهي دابا دابا تقول قد ايه كل شي كرلا دابا دي حبنت بيلي هذا يقول لك مصاف فريسه فابرينا بل فريسه دي بوس يا حبنت دابا دونتي دو وبل على علمي هي بل صوف فريسه او سيد الرجاء دو صوف فريسه دي بوس يا حوده وانا قاعد صوف فريسه من دماغي تاعي دي بوس يا حوده صدح بقول لك بعد ده كده وانا جد واحد لقول وح بقى وح بده واحد يقول انا في ارتاد ده ده كنت شامل لقول مسافر زين سعد مسوي اسكي ورد يسيا باص ريا باص خورا ورد ده بس ده ورد كلام ولا كلام بس ده سايرد وري لا حاجة ولا مسارنا يا واحد ما في صوفر يسنك رد اي بابا سانو فديا مارت بدي ده كله كم يعيشين كرو بكوس بس عاد ده دلك شبيه دم بيه نعم تشكي اني بينكو صحونين ان قضب خصد حاد انو كدو دينا وانا من سعاد وحاوي وعلى ما سؤال اذا كان دي ويدينا ايه دور رياضي قد كيكا مالا مقال يامي قد كيكا يمك عادي يعني ما مقال يسان طلب ومن يسو قاري أني ما بقول إنسان شاكر عيسو ها إن قلت قصد هذا إنك الله إنه حوي نك ليه له عبد الملك موسى علدون إنه كان عبد قواي عبد الملك عبد الملك معنا كنا دي إثيوبيا وعدو جينا إثيوبيا وعدو جينا إثيوبيا أدا أبا أم حارة دول كم تشوقي كرتا إثيوبيا وعدل كينا إثيوبيا وعدل كينا إثيوبيا أدا أدا إثيوبيا وعدو كسماليات إثيوبيا أدا أدا إثيوبيا وعدو كسماليات إثيوبيا وعدو كسم إثيوبيا أدا أدا سعودي كريم مكاو سعودي كريم سوري كريم مكاو بيا ودي كي يد عبد الملك وعبد إثيوبيا أنكي عبد عبد الملك سعودي كريم سوري كريم بيا ودي كي يد إنت إثيوبيا أنكي عبد الملك mana ka walan si adam betul lagi isi ya orang mana ka walan si adam betul lagi isi ya orang ilmu ada raya ilmu soal betul lagi sui dia ini kan ni abdi malik musa aldon sauki itu biak neba sauki ina kan orang cerai itu biak ke jadi ni tak kalauan yang ini kelihatan bawa muat dengan itu biak neba abdi malik pergi itu pergi ada rada lagi ilmu ada rada lagi gam kat dekai ia kau urdeh mana kau ada tuk tuk tay waraga weeye miga suuliga dibiya u dhigaysid weeye arrinkaagu wuxuu ahaa abdullahi waxii dhiib u afkay buuxiye waxaan uraysi lama dawrsata abti abdumaligo abti waa dawrsata hadii soma soma imiga kala haystay kii hore maxay dibaxay kula duwan yihiin labadaba waa maamul etiopian bay labadaba doow hoos taga maxay kula duwan yihiin ay roodi baa siisana isa marka adigu dadiyadaada dadnimadaada sharaftaada كرام الله هذا ما لين بنيكي ها فين بريس هذا كوك هذا صعب قد داو داو تمس ما لين بنيكي ها فين كوك هذا يمر سيارة هذا كوش هذا صعب قد داو تمس في كوس هذا هذا كوتشوس مليت لكن أنا كوتشوس بانلي أنا كوتشوس بانلي أنا ولي أسألك سبرا كوتشوس بانلي كوتشوس كان لي هنا وحوي سومالي لان أنا قاله سومالي أنت صن شعرة لكن هذا كوتشوس مليت صدق شلون نقوله ها إتوبيا ودي بعد وين إتوبيا قرمة ودي ولا ردي النقط
إثيوبيا قرتي عدوين أي إن شاء الله عدوين أيهد ما أنت إثيوبيا ولا الذين سما عبد الملك أسولو قد بيا ولا جيسا أساس الدور صعتها أساس الدور بوديسة أدل كاغينا وردل كاغا دوسة ده يدي بعثنا كد كد دابي بالك لي دل كاغينا دوسة ده يدي بعثنا كد دابي بالك لي نيو ورثة نيو أفتحها برشلونة وبلاي نيو سلامها برشلونة سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وراد باكو سلام يا هاد هاد بروعي. وراد يا باكو سلام يا سودو اللي بح. صاحب والو هاي لا يقلديني واجي وحكور ساك ما عبد الملك اثيوبيا انك ما حكوا استايو ما يوم ما صدق قضب بنك الله يا ولد اقر ساك صدق لا قضب انا وان شعري هنا الى بلا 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 يسيد ادو وقتك ولو سامع ان شاء الله دو ليلة وقضب كوبادي نينك ليلة وعار ما موسى صح بيه عبدي بدون يا مساء سلام عبر شعر ورتين الله يو إن عيلة فور سلام عبر شعر دقي موسى بيه عبدي ما يشوف شو جوا واحد جي صداد مرر ما سبب الكهرباء من الإسخاص كتير ويو قبل الكهرباء من الإسخاص كتير داد مرر بو شو جا هل كاس إنه أقول ترى سوما موسى بيه عبدي يعني نقل على ودي موسى بيه عبدي إنه هذا أقول ترى وبرتا كل الله يو وبرتا كل الدعاء له صح قالوا دي أنا لعب موس وقالوا دي بدنا لعي بدنا عريس يعب بدنا لو كريو عمره كلمة داس بالأدي وكدوا ليا عارف من نجيت الله يهدر وناي بيش بعيدي إيه أنا فوين دكتة طبعا كمان قبل قبلي أدو كسر ورا كتير أقعد صوقل المدك هو هذا انقلت عارو كوري الشباب تدعو كسيو عارو إن هذا المركي هراء وحين الله حضول مبان كاردي وضول من رجل يسكت لي عن ديدنا فكر كيس ومحمين ومركي هرانين انتو عراري عدو سمالا إن هذا الرحق لي يريبوها وليبا ميدان أنو كنت أغر سنين هدان القوضة يدان مقرأسا وحي قلبات كبرو عحق إيه كسو حيقا إلا هرقي سيتا سو قارسو هل كلمت بانو كنت أغير إنو أهايد إساقو عدو دح شوغا إنو مقعج مريد بركيسان مرو البكوفان Good. نين كلا ورشيق سحاقه وصوماليا وعادو قينا هنا هذا الوقت بي ولي كمين المقلة تشرين مقعة مريد الصومالا Good. ونين كي اقوه الرئيي انتو حالكا كتلابو إلا هذا مريد الصومالي اللان بان قدقا لما يا وحن ربا عدالة رونانتي مركز سيدا الله ايقو فكر وناكسن بيهايد لكن تاو امان تقاتيبا وحاي نقطي انا در تيقو نمدا هايد ونين كاسي انا در ممتلو رير oo cidno metelo in aad erwaan nin la rabo in inaga la soo keen diro oo cid ay soo adeegsanayso cidii ka dambeyso good abaa wasana amsiin aanu caara margan ku dhaganay inuu dabiilkiisa aanu dabiilkiisa caara maayo laakiin caara kale giban ku dhaganay waran atuunayna inaga daadeen baad sawlayna ku soo waan soo ogaanay xataa waraaqo lacag lagu siinay dawladda Soomaaliya ay lacag ku siinayso oo rag badan ay ka soo hadleen waxa da Soomaaliya yiraahdeen isagoo carre iyo ninka ra-iisul wasaare ku xigeenkii ay dawladda Soomaaliya inuu xiriir la leeyihiin adar way soo cadaatay good war haddaba niyo rasheekh saxaaqin adar waa hal sax waa hal wiil warunda rasheekh saxaaqna afartiin facebook ka qalqaliyay in adar ma matalno libaa nin yaro halkaas iska soo istaagay yiraahdaa burcaana ale iyo ceer gaabana ale iyo reebal bansan oran jiray reebal bansan oran jirnay waxa soo dhamaaday good cadifadu waxa wanaagsan in dadku ay ilaabaan oo dad wada dhashay oo ilmaadeera un baa ku awlay isleen jiray geel iyo dhul kale dhic jiray good subaxina dagaal baa la gali jiray gelika dambana meel baa shaah lagu wada cabi jiray sax een tii ay awyaasheen ilaween ee ay ka heshiyeen ee ay iyagoo tola oo gumanimo iyo sharaf ku wada noolaan weligood sacay jirin ayaa waxaad moodaa maanta in waxaan 100 qof gaarin oo reernayna adeer matelini inuu ilaahay bay tiisa taayay inuu soo celcelinayo sax waxa uga socdaa maalmi ugu dambeysay buuqa ugu badani wuxuu ka dhacayay laba reer burca wada dega good cidda ay haysteenna muuse ahayd iyo la isku haystay weliba sax muuse isku haystay yaa habar yunisti saxda ahayd shalay waxaad aragtay waxay samaysay sax
gobonimada reer sheekh iscxaaqina habar yuunis leedahayna cidi uma diidana. ciidma diidina walama tafri karo. gobonimada ay shalay sameeyeen iyo wixii facebook ka qaylinayay waxa ay noqotay laba aan islahayn. good ad weyn xabayaan been laysu sheegin afar inanoo yaroo halkan ka qaylqayliya waxba ma matalaan. caarana inaadar waa nin ku socda somalilan ee maaha nin beel keliya ku socda runta haddaa kuu sheego. good okay way su-aasha su-aashan taa kaa dhex weydiinaya caare hadduu ku socdo somalilana uu beel keliya hataddaa ku socon way way uu caare uga dagaalamaya ceelaf weyn iyo abtiyaashi uga dhex dagaalamaya jabhaddee caare miyaanay lahayn gruubya maynan lahayno daad maled waa magaaladoodii boqolkaa boqol habar yoonis baa degtaa muuse biixaa jooga halkaa maxay uga dagaalami waayeen oo annaga waa abtiyaashi iyo muxuu qori gadee nagu soo sitaa. inaad rashiq isxaaq nimanka lasoo dirsaday ee dulliga inaad weli maysooda dhex gelin ee daraf bay naga joogaan. sax shiidkii ay puntland inagu wadayn bay xagga nagaga soo bilaabeen kuwana. haa puntland baa soo siinaysa lacag shidaalka puntland baa soo siinaysa oo markuu rasaas kugu rido iyadoo ugelaya hotelkaa ku soco iyadaa soo dirtay oo leh soo shiid markiina shiidaanna waa iska noqonaya naadar waxba ina bay isku sheegi waxaana ciidankaaaaaaaaaamidba meelbaa laga tuura xale wallaahi oood weynena ma soo gaari karo ood weynena ma soo gaari karo rucaye berbera ma soo gaari karo laakiin waxa meesha taallaa waxa weeyaan wariyaa dhinac xiga eg u fiirso qodobka labaad ee barnaamijka ugelayna qodobka labaad ee barnaamijku wuxuu dhacayaa sidan reer gabiley iyo reer daad madheed ban isba bardhigna maadaama ay yihiin laba magaalood ee islaaleeg reer gabiley iyagu burac ay ku cararaan u yidhahaan burac aanu leegna waa hadda naga ceshoodaanu taaganni okay reer gabiley guddoomiye cabdiraxmaan ciro wuu tegay isagoo baarlamaanka ku jira uu dee u tegey oo weliba codka rabin ayuu tegay ololaa ku jira uu tegey inaad arkaysa mooye xusbigiisi waxa lagu soo dhaweeyey calamaantiisa eyd alde loo xidhoo dee reer gabiley u xidha ey bay xidhay kusii deysay ninka la yidhaaho muuse biixi cabdi burca waa tegey shalay siinaayo dee wuxuu ku samaynayay wayn ogeyn madaxweyne dee muuse biixi cabdi inuu shaanay la dhacayay waa argeysa dee kaga xishoon waayey oo talkii o dhan ay naga ceshoon waayeen inay lahaayeen daabshiin xitaa lacaga dhiganina ay soo gaadheen waxa kale iska daaya tolkii xitaa ciyaal yarra xitaa ma odhan karna odayaasha waaweyn habarawal heeg odayaasha waaweyn habarawal ba ta tv ga da soor fadhiisa bay waxay dhahaan daabshiin lacag yaa la dhigan waagartay arda waad la socota waa kula socdaa cali guray waa nin weyn oo ta siyaasiya waa nin habarawala gabadhu siinaan iyo gabayna adeerti buu lahaa waa loo doomara labada waxyaabad wax ku xun ma jirto habar awal dee ku samaysay siilaanyo iyo tolki habar awashii sidaa annaga noo gelaysay sida cadowga dee loo dhaqmaysay bustaanka dhexdeeda boodboodee marunbaad bannaanka daw soo bixi ayay ahayd soomaa ciyaarta walde lagu ciyaari jiray muuse wakaa burca u soo baxay muuse wakaa burca markuu soo baxay dhagax baan kaga saari karnay dee magaalada burco isaga iyo hooyadiiba muuse muuse isaga dee dhagax lakaga saaray fardaa xitaa lagu soo dhaweeyey oo la garab gala fardaa lagu soo dhaweeyo wati saa loo garab cararayo burca badda saa dee u garab cararaysa lahay soo dhawow madaxweyne soo dhawow halkaas waa qodobkii muuse biixi iyo siilaanyo weye kaasu ee meel dhigo adaa ka doodi doona inuu muuse siilaanyo shaane la dhacay tolkiina ay lahaayeen daabshiin lacaga dhigan xitaa gabadhu gabay ay caayayeena dee gabadh habarawala ah hadduu alla idinkii leeyahay labada qodob halkaasay inoo holayaan adaa ka hadli doona qodobka kale qodobka inta kusii dhex jira waxa weeye xusbiga wadani markii calamaantiisa eyda loo xidhay xusbiga wadani isaguna magaalo leeyo boqolkiiba boqol magaalada ka buuxaan waxa weye waa magaalada la yidhaaho odweyne boqolkiiba sagaashan dee dadka degaa waa abar yuunis intadan da aaminsantay geel dhalay baa loo keenay geel dhalay baa muuse dadaa loo keenay geel dhalay baa loo keenay muuse waxa lagu yidhi geelaa muusow maalo ab aanays waadila socotaa waadila socotaa caanay u keeneen oo kula socda geelaa maalo
wax ay oo lagu soo dhaweeyey ma jirin. Labada arrin bal adigu noo yar kala faafay, waxaad ka aaminsantahay ama kala socotay barnaamijyada? Haddaanta ugu dambeysa inaad arko horeeyo farqiga gebil iyo udwayne u dhexeeya, oo farqiga cirka iyo dhulka u dhexeeya, walaal waad arkaysaa, iyo cid isweydiinteeda la ma jirto. Sababta ay tahay ey iyo geelna ma sinna, in ey kugu soo dhaweeyey iyo nin geel kugu soo dhaweeyey gobonimadeeda halkaa ku dhaaf. Waayo dee laba islayn adar ma aha, oo farqiga u dhexeeya baad arkaysaa, nina geel caanihii buu kugu soo dhaweeyey, nina calan buu eygaaga wuxuu kugu soo dhaweeyey. صح أبريونس كوبني مدد إلى هنا واجي هاي أنا وانو جاي أنا رأيش كصحاق إنه وحنا من سنة هاي أبريونس أفر طالع إنك قال قيلنا يا ما هاي أبريونس إنه يساق جوجل بسنت أنا من سنة إنك جديد إنك يلي يبقى أنا كان أبريونس أنا هذا الرجل وين وأنا نص وانا هاي أبريونس هو جبت ساق مفانت والله أبريونس إن هذا الوقت قبل ما رأيش كصحاق بالله ضحي وإن من جوا وإن من وعدي لي كرا إن هذا روحنا نولين كرا إنك الرجل أنت أصلا بالجهلة يس فعل كدورية دناوي الله ضحي نار صح ما بنت عدي عن أنت كي قد به أبريونس يا أمان تي ذا كل يعني قد يا أمان إن أنا إلى حين بانو ملاني يا يو نمد رأي رأيش كصحاق بالماضي الرضية وقبل نمد أول شيء وي آديات haddii aanu gudbayn adeer tii shalay muuse iyo siraayana war ninkuma markuu gudoomiye xisbi yahay midba mise markuu madaxweyne qaran yahay midba markuu gudoomiye xisbi yahay in adeer waa reer sababta ay tahay cidda bari taareysa ee la socota ee cudur raadinaysa ee horgelaysa waa ilmaadiradii iyo suudaankiisa aadweyn weliba 99% waa ilmaadiradii iyo wixii ay hadhowde iyagu ay cod ka soo dawarsadaan ile baashan markaad gudoomiye xisbitay dawarsi baad nin weliba ku jiraan aad saax war ilmaada real maanta na doorta oo waa niman gacmaha horsanaya saax war ninku haddaba ma markuu madaxweyne noqdo صح مركو مدح وين النقضو والشخص السومال لانو دن كدحية من قر من بري لا من قلبت صح دعوينه ماشي وتجبا سجا وتليا سجا أم مدحوينا يملم مقالنا هنا مدحوينا لبعض ملا good مركا ربرع ويكون سحين إن مدحوينا سود دويان okay قدر كنت دمبي برنامج كنقلينا kulli adna waxa tahay nin wariyaba tahay oo barnaamij bulshada aad iyo aad ugu xiran u dhaad marmar live oo soo yar gasha nin kale ilaaho Cabdimaalik Musoocdo nin kale ilaaho Cabdimaalik ee Musoocdo walaal wada qabaadeen dhibaatada demarka waraaqada boos u deed deeroo soo dhaamay soo galaa waxe walaal waxa tahay marka waraaqada boos u deeroo soo dhaamay soo galaa waxe live soo galaa waxa ka maqnaa waaniyo boos tu adigay kugu badan tahay wado ha markay boosada ku baa anuu laba iyo waxa ma safaraysto laba waraaqood iyo saddex waraaqood iyo waxa lay fasal galaa anuu markay tawasooda dhaamaan deen lay soo galaa en ninka la ilaaha Cabdimaalik de Muuse Cabdoon ee ilaadeerkii Cabdimaalik sifiin lagu soo galay horta sifiin nooc ma abuu ahaa Itoobiya oo nacab dawada weyn hadda Soomaan de Muuse waxba ka bedelaa maya wuxuu nagu soo galay dameer la caawinayo dameer kuwa tii hore taasoo markuu burcadda ka shabahayay markii dambe wuxuu nagu soo galay Itoobiya waa cadowgeena Itoobiya ayaa la soo dhaweysay Itoobiya dir waayay ka sameysan jiray ilmaadiradii bay laayeen adiradii bay laayeen iyo ka hurda gambay ka dhigeen Cabdimaalik deni kale ilaahay ogaadinku waa garta dadka la yeeyay waa ogaadeen isaaq ma ogaadeen bay laayay dii tolki Cabdimaalik oo gam ka dhigay saa Cabdimaalik ragii gam ka dhigay ilmaadiradii adiradii laayay bu Cabdimaalik imika wuu daba socdaa wuxuu ku leeyahay Itoobiya waa dal fiican ismaamulka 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 suuliga ma biyaha isaga u dhigaya bad ninka Cabdimaalik marka Cabdimaalik waxa iska bedelay bal Cabdimaalik Cabdimaalik ma ina ilaahay bu Cabdimaalik naxbaa oo ina ilaahay bu Cabdimaalik uuri warni aan ku imaado ma si warnaa dad ma hadda ugu imaasa dad aan ka doonis eeg simba ana waxa ay gali oo ay si aan ku amaano haddii waxba ay siin waydo aan ku caayo aan ku aflagaadeeyo أنا هذا الكوكو كلا صاف هذا بيلياسو صعب
نيو سياسة الجيس كافريكي يسبدل باكو سعودا هيه عبدي إيلي يني كمان تهايستانا فرق غيرك يقولك أود حيان هذا أود حيان صح نينكي عبدي إيلي اللي ورن شري نين سومالي ذا ميشو كدوليي و إتوبيان و قوميي و دولي نيما بضيبو قوموا هنا أرسلني واو قادل كنا ريا عبد الله ريا كنا علي يوسف أنا كل شيء يقول لي لابد ومن هو هذا قادي ومحمد السودان ريا ساق واللي بقى حقيقة يو عكس ريا اللي عروبي هي دي الراعية ما قادين بطل دي الراعية دي مساعد دي لي ما يوجد أنا لو مرة عيو عبد الله أنا لو مرة عيو لما كان نجيب بوليس كاي دي الدولة ده يعني على توبي وش قيال لا يدك حبيبي بين مركا شو هو شيء دبتك اني بقى هو نغني طيب كوار قسم الرياض طيب سي هاي انطلو ولقد شباب دي لقد لقول لي إن هذا بغلال يجي بغلال بيت واحد كله أوجادين كدين طيب ما فهمتي وقاعدين وعي كده تاني قاعد هنا جميع قليل ده بيكوس هنا كم يلاين ده ده كنا ما ترى بقى يلاين ده كوس الدولة إنه عيدا عيدا بعد كوس الدولة دي ده إن هذا العيد كوس الدولي ما كل يجي إن بكوس الدولي ترى إلياس سو إيج تمام عيدا عايش بقى عداد كل وديه دكتور ما يا نبر عداد كل دكتور إيج نبر كيد داوس كوا كلنا هذا عداد كل نقطة كل مدة وغلط صح أنكود أنكاد انا اكو العيد هذا شيء الكيكة يا نمر كداوس كان نقول نقطه انت اكو شيء يا هي وحن كوغو شيء يا خبر جعلي يا بري يونس مسيرتها تابتين دبري دوي توري هي نكر لا عرم موقع كاي وموقع كاي وحوي والله ما غير بدلك لا كمان وهي مدبه هو بلسينا يا دوان دغالمايا وشي يقول له يا عرم غراج ستمانتي دندس كو تاغان بي هلكا سو فريستينا وحي دهين ان غير كان دولة داعم مسابقة عبد الرحمن كان عبرت عليه خبز سيني أنا والله هنا يا بقول ما يقعد أنت تكدي اللي بقول لي لو تمي قعد أنت عبرت عليه بري تكدي اللي بقول ما يقعد عتيس إل الدلي إيه وقاعدين كود دلي عقلية تود الشيء محل لو قاعد لي وعي محل لو قاعد يرين وعي أيه محل لو قاعد لي وعي بقول البال اللي قدري بقول البو قاعدين الله يسا بقول قرحة سال اسكبال اللي قدري إتك الله يسا إدكا مرمى يسمى جبتو قرأ عجسو عوية وكيارك أبو